ilaahu ha u naxariiso, ilaahu annagana nooga daba naxariiso, ilaahu kii baahan baahada ka saar, ilaahu kii xanuunsan caafi, ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, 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 ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo maanta. qodob wuxuu ku saabsan yahay taariikhda beenta. horena waan uga hadlay dhowr gooro hore. si cilmiyan aan uga hadlayaa. anigoon cidna aflagaadayn, cidna caayin, kollayba dee Soomaalidu beryahan dambe war haddaad tiraahdo war waad khaldantahay ka joog waad caayaysaa buu ku odhanayaa. marka isagay u taala ka sidaa u fahamsan, laakiin ninkii caqli leh wuu fahmayaa waxaan ka hadlayo. markaa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. qodob wuxuu ku saabsan yahay gadabuursiga iyo dhexdiisa iyo dhowrkan branches dhinac ordaya, qaar badan baa isdhinac ordaya, qaar ummaddan khasaariyey oo maanta wixii dhacay iyagu mas-uul ka ahaa. 30 sannadoodna ummadda majarharabaabinayey oo been u sheegayey oo ku macaashiyey dhiigga iyo dhibaatada ummadda gadabuursi. kooxna waxa weeyaan kooxda haliyeyga dhalinyaradaa soo kacday. kuwa waaweyn baa ku jira, dad waaweyn oo markii hore meel alla meelahay ka soo baxaan lahaa. kuwa maanta guushaa la gaadhay keenay baan ka hadlayaa, ee dhalinyarada u badan. qaarna waa qaar confuse weli oo dhinacan loo socdaba aan garanayn. waa kuwa sida carruurtii lagu yidhaahdo markuu waalidku baxayo ee ama meel tegayo ama dukaanka tegayo, ilmuhu markuu ka daba ooyo la odhanayay ku odhanaya aabba nacnac baan kuu keenay ama hooya nacnac baan kuu keenaya sii fadhi. waa kuwa qaarna. taasi waa ta gadabuursiga. waxaan ka hadlayaa ee kale taariikhda beenta ee lugooyada ah ee dhibaato waxaanan ahayn aanan u keenayn ciise ee la faafinayo. ninkii caqli la uu fahmi ee ciisaa, kii emotiona iyo kii been sheegaya hadda isaga iyo kii ku talagalay inuu dhibaato halkan ka ridana waa hawl isaga u taalla. ta kalena waxa weeyaan annaga iyo isaaqta noo dhaxaysa. saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. marka hore halkan waxaan ka hambalyeynayaa inkastoonan muddo annaan isku wanaagsanayn, anigu waxayga ma qarsado. suldaan abshir baaqaahu soo jeediya aad baan u soo dhowaynayaa, laakiin ha isrogin. bini'aadmigu way khaldamaan. cidaan khaldamin ma jirtoon ilaahay ahayn. berrun yaan war kale lagaa maqlin. warkaa maanta aad sii daysay war aad u muhiima, daacad kaaga eg buu ahaa. hana la qaataan lehay baaqiisaas. waa runtii innagoo isdaba yaacayna oo dad gaarii lugooyadaa ka shaqeeyeen
يا 91 كي لينا سوقلي ورنتي ووحن كهل جري مددر تييني نغو سو نقوني تلاديدنا waa loo baahaya waxa kale oo halkan ka halbalyeynaya waxaan jeclaan lahaa gabadha heroga ee meel walba maanta taagan ee maaha inay ku suntan tahay halkan ka dhacay gobolka Awdal ama magaalada Boorama ama Gadabuursiba waa sample waa symbol weeyaan xaq u dirir ummadda adduunka iyo ummadda islaamkaaba iyo Soomaali khaasatan waa gabadha ordaysa iyadoo warafka tuuse rasaas lagu soo ridayo warafka ridaysa intii taqaanaa telefoonkeyga iyo magaceyga ay soo dirto xushmayn bay leedahay dhiirigelin bay leedahay abaalgud bay leedahay halla ii soo gudbiyo waa geesiyad aan ku jirin dadka waa symbol Soomaaliya oo dhan u taagan maanta iyo xaq u dirirka anybody xaqiisa u diriraya symbol iyay u tahay taana intaasaan kaga tegaya waxaan hoos ugu soo degayaa anoon cidna aflagaadin ciise isugo madaxda ka waanaad barataan edebta telefoonka qofku hadduu kaa qaban waayo waxa laga yaabaa inuu mashquul ku jiro inuu mashquulsan yahay inuu hawl kale ku jiro sidaas oo kale inaan live ku jiro aqligiinu ma shaqaynaya miyaa there's a reason oo kaaga qaban waayo qofku inuu hurdo waxaan u sheegayaa markaa sidii gumaysigii Faransiisku ugu dhiibay ciise gobonimada Djibouti waxaan dhibaato ahayn dhibaato Soomaaliyeed waxaanan ahayn ciise kama shaqayn waxa u dheer kibir 7 soo maahan markii xornimada la Djibouti lagu wareejiyay ciise 7 shir bay carta ku qabteen ay kaga wada hadlayaan sidii Canfar iyo Gadabuursi loo dhibaateyn lahaa bariga Soomaali bay kamay hadleen Canfar iyo Gadabuursi bay ka hadlayeen ilaa maanta wata taagan wadankii la wada lahaa ee loo soo wada dagaalamay maanta Canfar iyo halkay ka taagan yihiin waad ogtiin iyo Gadabuursi kibir baa waliba loogu daray laakiin waxaan rabaa anigoon details galin way dhici doontaa waxa laga yaabaa inaan anigu aad baan u aqaanaa taariikhda especially Gadabuursi ciise iyo waxa iyo asaaskii Djibouti bay iyo cidii loogu yimid iyo gumaysigu dhibaatooyinku ugu keenay ninkii caqli low halkaa waxaan ku soo qoray war hooy kibirka waa lagu jabaaye
عيسى وقوتها نولو كبراء ماش كدام بيه ولا يقانا فرعون كدرو وإله شاكتي والنبات باع معان وحلقوا العليا قبنا النقالة إلا إيو بلحار أنيقو حقا كحيقانا الشيقين كرين ما أنت بلحار مكاهيل بادقن وسعد موسى حيوان لقى حشودا جرا مشكلة ما هكوا وحن قري عرورتا iyo dumarka la lugoynayay beenta loo sheegayo waxayna lahayn lagu leeyahay idinkaale warxba uma soo wadaan dhibaataad u soo wadaan ka joojiya waxa kale oo dheer example yar baan idin siinaya maanta taanigu gurigan leeyahay ka guuri maayo hadduu coligu soo maqan yahay inaan ku difaacdo mooyaane gurigan leeyahay ka guuri maayo laakiin meeshaan marti ku ahay haddii la yiraahdo waa lagu soo maqan waan baxsanoo meel dhulkaan lahaa iyo meeshii tolkay joogaan tagi xeebtu waa faaruq xogaagii reer cawle meelaha inalayaalka ahaa way tallaabeen kuwii tukushi iyo eeriyada waxogaaga joogjooge horoonihii iyo yuruunkiina inuu cumar geela waa ka albaabka ka soo xidho wuxuu isleeyahay hadduu dagaal dhaco ha la dhammeeyo anagu cidna dhammayn mayno waa dad islaama cidaan dhibaato noo geysanna waxba yeeli mayno laakiin ujeeddadaydu waxa weeyaan dee ninka dhul kale kama guuree maxaad u guurteen haddaad dhulka leedihiin reer cawlkaan la hadlaya iyagoon cidina waxba yeelin way faaruqiyeen oo way guureen dee ninka dhulkale kama guuree maxaad la guurteen taasi waa mid waa example mar walba waxaa lagu celceliyaa 19 ugaas baan iyo siilac ku caleema saaray dee beentu taariikh ma noqoto ugaas ciise leeyahay oo siilac yimaada kan yaree imika mustafa oo daahir rayaale keenay oo xitaa qadadii ku cuni kari waayey yaa soo gaadhay meesha waxaa kaloo yidhaahdaan xeerka ciise siilac buu ka bilaabmay anagu waan garanaynaa ma rabo inaan details galo sababta keentaba inuu ciise xeer samaysto he has nothing to do with anybody else dhibaato isaga dhexdiisa ka taagnayd oo weliba aad u fool xumayd oo dadka qaarkood jilibyada qaarkood la odhanayay waa nus magtooduna waa nus yaa keentay inuu ciise xeer samaysto soomaali way ka wada horreysay xeerarkooda koo soomaalida kale wax iskumaysta ma lahayn waxay yidhahdaan 600 mar waxay yidhahdaan 700 buu jiray mar 300 buu jiray mar 500 buu jiray xeerka ciise kama weyna 200 oo sanood annagu waan haynaa taariikhda waana soo dhigi doonaa maalintii la bilaabay iyo maalintuu dhammaaday iyo ciddii lahayd xeerka intiisa badanba kuwii markii hore laga mamnuucay la yidhi ciise dhalay mooyaane cid kale xeerka ma dhigi karto kama soo qayb gali karto markii bana xeerka ciisu waa 320 dhagalay
dadkii loo diidanaa ee lahaa cid kale aynu dhashay malaa 158 may 158 dhagalay buu keenay odagii reer geediha ee reer Dudub ku dhalay hadda markii hore mamnuuc buu ka ahaa marka ummadda had been u sheegaysa beentani meel ma gaarayso lugooyo Isa expose himself isagun baa dibadda isu soo dhigo ceebtiisii iyo dhibaatadiisii iyo kibirkiisii iyo mashaakilkiisii maanta cid kale u eedsanaya ma jirto aan isaga ahayn seelacna shaqo kuma lahayn taariikhda ilaa iyo faraaciintii bay seelac jirtay markaan barnaamij exactly seelac oo quraata aan kaga sheekeynayno iyo awdal aan samayn doonaa cid shaqo kuma lahayn xayskaa cid walba imanaysay ku daaqaysay ee gabdhaha laga guursa weliba mamaasan sidii sababtii loo soo raray iyo dhulkan uu ku ammaan helay oo abaanduulayaashii hore gadabuursa ay odhan jireen war way dabargo'ayaanay naga daayay especially roob laabteed ma layn jirin ninkii u qaadanaya inaan cid caayayo adag kuu taala laakiin waa taariikh waxaan ka sheekeynaya seelac shaqo kumay lahayn meeshaas city la yidhaahdo oo 200 sannadood in ka yar weeyaan weliba xeerkow waxaa ku qoranaya waxaas aniga shaqadayda maaha because iyagaa samaystay iyagaa isku xakumaya iyagay u taallaa ummadda Soomaaliyeed cid kale khusaysa ma jirto cid walba ka xeer horeysa laakiin they expose themselves iyagaa baddaysa soo dhigay oo kibirna ku daray waxaan ka hadlayaa maxaa kuwii musheekhdooda ahaa sidaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ummadda u caqli celin lahaa ee odhan lahaa war waxaanad ku hadlaysaan waa xaaraan waa been nabigii wuxuu yidhi beenaaluhu ummadayda ka mid maaha iyo isagiiba been sheegaya subxaan allah waxaan ku weydiiyay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo waxbaad ka hadashaa odhan maayo anigu ciise abtirsiintiisu halkaasay isku taagtaa bal abtirso adigu iyo nin waloo ciise abtirso tirada abtirsiintaadu halkay ku gaarsiiso iyo 19 ugaajeed sheeganaysid dhuudamaad bal xisaabi hadda xisaabi dhuudamaad ummadda lugooyada ka daaya war dadka iskala noqdaadaan masaakiintan iyo iska daaya dadka ka daaya dhibaatada annagoo afar ugaas baan ku haynaa taariikhda mar walba magaciisu iga baxsadaa kii xabsiga amxaarka ku dhintay kan awowgii oo la odhan jiray wacays gunti weyne oo haadku ku cunay chief ugaas xasan oo ahaa anigu my own opinion ugaaskii Soomaali ugu wanaagsanaa Allah u naxariistay iyo kan yare balaha doonay sidii awowgii in loo galaday afartaasan ku haynaa taariikhda adiguna abtirso koodhan maayo intaas ahayd anigu waan ogahay ninka ciise ugu abtirsiin dheer waan ogahay waxaad samaysaa calculation oo do the math bananaad imse generation weeyaan ummadda beenta ka daaya been meel lama gaadho
umadi been meel laguma gaaro adigu unbay dib kuu dishaa it will harm yourself mid kalaan kuu soo raacaya anagu nabad baan rabnaa waxaan soo dhawaynayaa ina Sheekh Cali Jawhar iyo culimada Boorama maanta ka hadlaysay ee nabadda ku baaqday qodobkayga kale aad baan u soo dhawaynaynaa laakiin nabad cid kale faraha noogu hayso ina Sheekh Calow marnaba yeeli mayno nabad Hargeysa iyo meelo kale Gadabursi loogu hayo habeenkii xalay oo tagay sheekadaas way dhamaatay idinku waan garanayaa adiga qoladan kale rays maanta aan ku arkayay inuu Cali iyo Saygoon iyo Saacin iyo taad wadaan ma shaqaynayso taad nabad raadinaysaan raadiya laakiin nabad Hargeysa noo taala habeenkii ayaa xalatay ummadayada هذا رئيسي مفتاح halka beeraha ka yaga check isi restore ya hayada nabad Hargeysa noo taala habeenkii xaleetay nabadayada annaga ummadayada caarkayaga caruurtayada maalkayaga maanta laga bilaabo annaga ilaashanayno guushaana waxa keenay dhalinyarada especially gabadha heroga simbalka u noqotay iyo kuwii dhintay Allah u naxariisto waaynu janna maanta jannaday dhex dabaalanayaan xaq bay ku dhinteen inaga yeelmayna in Sheekh Cali Jawhar wallahi inaan inaga yeelin waan in ixtiraamayna gurihiina ku noqda haddaad meelaha nabad ka dhaldhalinaysaan ka dhaliya laakiin nabadayada cidna ku aamini mayno cidna u dhiiban mayno dib dambana u dhici mayso walaa Hargeysaana laga maamulayn walaa meel kale laga maamulayn walaa askari eesana maana dhulkayaga joogayn waxaan u sheegayaa ummadda Gadabursi especially dhalinyarada dawal iska ilaaliya uu dhaga xidhan yahay project buu soo qaatay kuwii caruurtiina laayib u lahaa ha soo noqdaan Boorama qaar kale ha ku laayaan dawalo haddaad fadhiisan weydo waa lagu khaarijin waxba ka qaran maayo aniga waa lagugu soo maqan yahay haddaad ummadda ka fadhiisan weydid wixii ku gaadhaadee iska masuula intii nabad ka shaqaynaysa anagu nabad baan rabnaa laakiin nabadayada cidna u dhiiban mayno waxna loola haray haba yaraatee ma jirto nabadayada cidan u dhiibanaynaa ma jirto hadda kadib nabadayada cidna u dhiiban mayno dhulkayaga maalkayaga caarkayaga diintayada sharabtayada ammaankayaga annagaa ka mas-uula walaa islam dambaanaan u dhiibayn walaa cid kale aanaan u dhiibayn walaa dilaal sidaa dawaloo kale iyo ina Sheekh Cali Jawhar iyo Cabdiraxmaan aw Cali dhibaatadii had geysateen weeyaan maanta tacaruurtayada laysay wallahi inaanan inaga yeelayn oo bilaa baan inaga yeelayn oo haddaad joogsan weydaan idinkaa maqan qurba joogtana waxaan u sheegayaa meelaha qaarkood raashin iyo baa looga baahan yahay ciidamada madaniga ee iyagu isxilqaamay
إلا قلبيد إلا حب إلا بري فرديا تاكلين بوباهين لحمها وحي هودان بوباهين يراشن meel walba sidii loola gaari lahaa si degdeg ah loola gaaro waxaan ku celinayaa kooxan weli Somaliland iyo wax ka sheekeynaya hungurigu kaga jiro waxaan dhageysanayay nin la yiraahdo Abdirashiid Xasan Nataan you shame yourself qurunkaagi iyo waxaad ku dhex jirtaan ognahay ummadda ka fadhiista intaa layni brain ummadda ka fadhiista Jibriil Yoonis baan ahay reer Faarax baan ahay maxay baan sheekadaas way soo dhamaatay dhalinyarada ciidamada madaniga ummadda gadabuursi boqolkiiba 99 waa gadabuursi هذا سلا رافع راح يجبرني ونسي ما كنت دفاعي والله برتا الله مريني حتى ضدكم مدة كفر يسوي سقطان يوم قرب جوكت أنا وحلها على درجر قريو تقاله اللي نيجي سوي سيدك دقاله مرضى مرة دعي مسينا نعيد كله ودي بنو أمان كيجا تاو دول ولا waxa weeyaan waalidkii markuu tagayo